magaalada Copenhagen ee dalkaasi Denmark ayaa lagu soo waramayaa in jaaliyada Soomaaliyeed halkaasii ku dhaqan ay wadaan qaban qaabada kulan ay la yeelan doonaan maanta oo xadda safiirka Soomaaliya u fadhin jiray dalkaasi Kenya Maxamed Cali Amerka oo maalintii shalay gaaray dalkaasi Denmark wariyeena inooga soo warama alaaba arimaha Scandinavianka Ibrahim Jaamac ayaa warkan halkaasii inooga soo diray xafladda soo dhaweynta loo sameeyay safiirka hore waddanka Kenya u fadhiyay waddanka Soomaaliya Maxamed Cali Amerka ayaa jaaliyada Soomaaliyeed ku dhaqan waddankaasi Denmark waxay si wadajir ah uga qayb qaateen soo dhaweynta safiirka oo iyadu ka dhacday xarunta waddankaasi Denmark ee Copenhagen. Intii hadba qodobadaha halkaasi ay socdeen ayaa si wadajir ah dadka Soomaaliyeed waxa ay ugu aamaneen sida xilka islamada leh uga soo baxay xilka uu hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Amerka ayaa mas'uulka kaliya ee safiirnimada shaqadeeda sida joogtada u gudan jiray waqtigii xilka ka hayay dalkaasi Kenya. Waxaana ka mid ah waxqabadka lagu xasuusan doono soo celinta dhismihii safaaraddii hore ee Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo waliba sida uu uga warqabay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga iyagu ku ah xariyaha dhadhaab iyo kaakuma ee ku yaala dalka Kenya. Waxaa hadaba madashaasi iyaguna qayb ka ahaa telefishinka Carlson TV oo isaguna danjiruhu uu uga warbixiyey safarkiisan uu ku yimid wadamadan Yurub. Safarkaygu wuxuu ahaa inaan u mahadceliyo jaaliyada Soomaaliyeed, waan ka bilaabay dalkan Denmark xilligaas safiirka ahaa, siday safaaradda u taageereen, siday markasta markii ay dhibaatooyin ka dhacaan xilliga qaxootiga ama ay abaaraha dhacay, siday jaaliyadan ay u ahaayeen kuugu mataqaana ka mid ah kuugu horreeyey oo taageera dadka Soomaaliyeed inaan u mahadceliyo ayaan u imid, iyo inaan maadaama hadda oo xilliga safiirnimada iga dhammaatay oo aan safiirkan xilkaa wareejiyey inaan ugu sheekeeyo waxyaabihii aan mataqaanaa intaa safiirka ahaa dhacay, aan xasuusiyo dhibaatooyinka jiro, iyo aan u sheego mar kasta inay wadaan kaalmeynka kaalmeyn mataqaanaa dadka Soomaaliyeed. Insha Allah tacaala waxaa hadda ugu xiga Denmark ka bilaabay, waxaa ugu xiga Sweden, Norway iyo Finland insha Allah. Maxamed Cali Amerka ayaa inta uu safarkiisa wadamada Yurub ku jiro waxa uu mari doonaa wadamada Scandinavianka oo ay ka mid yihiin waddanka Sweden, Norway iyo waliba Finland. Ibrahim Maxamuud Jaamac, Carlson TV, Copenhagen, Denmark.